بسم الله الرحمن الرحيم أساس كمدرسة بتبادا قرن الصوماليات مقدسه سيدة تمان كي مارس الله بدو كون يكوب يلا تنج ورمرتيات وحى مجال هذا مقدسه أفر يتمان كي إلا سيدة تمان كي مارس الله بدو كون يكوب يلا تنج كل ما وضع تشي أو حرير أكوية شيء مدح هذا دولة حمناها كا دولة فيدرال كا تشوبلان يبنتلان golaha ha midowga murashaxiinta iyo golaha siyaasada Soomaaliland kulamada ayaa diirada lagu saaray xaaladda siyaasadeed amni iyo qabsoomid la'aanta doorashada dalka iyo waliba marxaladda cusub ee uu galay dalka Soomaaliya kadib markii uu dhamaaday mudaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka 26 December 2022 iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku ekaa 7 Febraayo labada kun iyo koob iyo labaatanka sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya qodobadiisa 6-aad iyo 19-aad isla mar ahaantaasna lagu guuldareystay in la qabto doorashooyinkii dalka si waafaqsan heshiiskii September 17-keeda 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahaydba waqti badan geliyay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sida ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah waxa uu cadaatay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday mudane maxamed abdullahi farmaajo uu caqabad ku yahay in ay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ah ku dhacda kadib markii koow si joogto ah uu carqaladeeyay heshiiskii 17-kii September 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho asagoo jabiyay habraacyadii magacaabista guddiga maamulka doorashada gobolka gadana ka abuuray xasarad colaadeed sidoo kalena ku takrifalay magacaabista guddiga maamulka doorashada kuraasta Soomaaliland labo fashiliyay shirkii uu samareeb 4 asagoo ka soo baxay shirka oo socda 5 Febraayo 2022 si uu uga hordhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii September 2020 saddex is hortaagay in shirar wada tashi ay madaxda wada tashiga qaranka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho asagoo uga gol leh in aan wada tashi buuxa oo wada ogol ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya afar amray in 19-kii Febraayo 2020 la weeraro hotel Maayida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii xilka uga horeeyay iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo in la rasaaseeyo shacab iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta midowga murashaxiinta oo dhigayay dibadbax nabadeed taas oo ay ka dhalatay dhimasho dhaawac iyo burbur hanti iyo weliba caburin qabashada mudaharaad nabadeed oo ka dhici lahaa daljirka Dahsoon 19-kii Febraayo 2020 shan u adeegsaday ciidanka xoogga dalka dana gaar ah oo ku carqaladeynaya qabsoomidda doorasho si nabad ah oo wada ogol ah uga qabsoonta dalka lix ku tuntay dastuurka ku meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan qodobada 20-aad 19-aad 21-aad iyo 6-aad haddaba markii ay cadaatay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday uu dalka geliyay firaaq dastuuri ah iyo faragelin hanaanka federaalka dalka uuna horseeday xasilooni darro siyaasadeed mid bulsho iyo mid abni halisna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan hoggaamineed kadib markii uu dhamaaday mudaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka 7 Febraayo 2020 waxaa kulamada madaxda lagu go'aamiyay in la dhiso madasha badbaado qaran oo ay xubno ka yihiin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland golaha midowga murashaxiinta iyo golaha siyaasadda Soomaaliland ujeedooyinka madasha koow hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah labo badbaadinta qarannimada midnimada wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka saddex ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan xubnaha madasha badbaado qaran
كو قلها سياسة الصومالي لان لابو مدوغو مرشحينتا صدح دولدة جوبلان يحبينتكا دولدة فدرالكا أفر دولدة بونتلان يحبينتكا دولدة فدرالكا واجباتك شغو مداشة بدبادة قران كو وهو القلقة قبسوميدة دورشو وضا أغلا وسين نبادة كودعادة لابو وهو القلقة ديبهشيسين يكهورتاق وحكستا وحسينوني درا أبوري كرا صدح كهورت وهو القلقة قضب كلاباد وهو القلقة ديبهشيسين يكهورتاق وحكستا وحسينوني درا أبوري كرا صدح كهورتاق إن دلقو قلو فشل سياسة ديد وهر سيدي كرا ديبودع جدي سعود كرا اسمها دولة نمادة صوماليا gudoonka madasha badbaado qaran xubnaha madasha badbaado qaran waxay si joogto ah uga wada shaqeynayaan qodobada ku xusan ujeedooyinka madasha ee qabsoomidda doorashada dalka ka hortaga hubantilaanta hoggaamineed iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud sidoo kale madasha badbaado qaran waxay yeelanaysaa golaha hoggaaminta oo ka kooban koob gudoomiyaha golaha siyaasadda Soomaaliland mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi labo gudoomiyaha golaha midowga murashaxiinta mudane madaxweyne hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed saddex madaxweynaha Jubaland mudane Ahmed Muhammad Islam afar madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani golaha hoggaaminta madasha badbaado qaran waxay gudoomiye u doorteen mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyihii hore aqalka sare ee bilaabay